kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal warbixinaynu ku eegayno warar cusub oo hadda naga soo gaadhaya dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka etoobiya ee u dhexeeya milatariga dalka etoobiya oo xulufadiisa wata iyo sidoo kale xoogaga tigreeg oo dhinaca waxyaabaha muhiimka daawadayaal amaba cusub ee hadda aynu helayno ayaa waxaa ka mid a xoogaga tigreeg ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay galeen magaalada dasiya ee caasimada gobolka wal ee deegaanka axmaarada oo maalmihii u dambeeyeyba dagaallo aad u xooggan ay hareeraheeda ka socdeen iyo faahfaahin ku aadan wararka sheegaya in xoogaga tigreega ay gaadheen magaaladaasi hogaamiyaha t b l f debrasion gabra michael oo hadlay ayaa waxa u baaqu diray dadka ku nool magaalooyinka dasa iyo sidoo kale kobolja waxa uuna sheegay dadku inay istajiyaan ayna ka fishaan in aysan waxba yeelin ciidamada tigreega sidoo kalena aysan ka qixin dhulkooda oo ay joogaan iyo faahfaahin ku saabsan abiye axmed ra-iisul wasaaraha etoobiya oo hadlayna waxa uu yidhi cadowgeenna waxaynu siinaynaa sun dhinaca kale waxaa soo baxaya codad hor u dhac islamarkaasina sir ah oo laga helay saraakiil ka mid a t b l f waxaana codadkaasi lagu ogaaday ama laga dhex maqlay in t b l f ay khadka internetka ay ka hesho waddamada reer galbeedka iyo warar ku aadan arrintaasi qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal aynu ku eegi doonaa hadduu alla idno arrimahani ku aadan wararkii u dambeeyey dalka etoobiya taariikhdu waa 8-ka bisha tobnaad 2021 waana habeennimo khamiis ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii ugu horeynba daawadayaal aynu ku bilowno waqooyiga dalka etoobiya oo aynu la soconay inay dagaallo aad u qaraar oo gacmaha layskula tegay ay ka soconayeen oo u dhexeeyey milatariga etoobiya oo xulufo badan wata iyo xogaga tigreeg oo dhinaca dagaalada ugu daran oo waayihii u dambeeyeyba ka socday gobollada canfarta iyo axmaarada ayaa dagaalka ugu daran maalmahani wuxuu ka soconaya gobolka axmaarada iyada oo agagaarka magaalada dasa uu ka socday dagaal aad u qaraar oo dhinac yadaasi u dhexeeya dagaalkani ayaana waxaa si weyn isugu hardiyayay xoogaga tigreeg ee duulaanka ah ciidamada qaybaha kala duwan isugu jira ee kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada dad shacab oo iyaguna qoomiyadda kasoo jeeda oo qaarkood ay baangado iyo ula ku hubaysan yihiin iyo ciidamada milatariga etoobiya oo iyaga ay takooreen ciidamada axmaaradu kadib markii hubkii cuscuslaa iyo madaaficdii ay ka qaateen iyaga oo ku eedeeyey inay dagaalada aysan si fiican uga qayb qaadanayn oo markaa xabaddu ay qashdhahdaba ay sii cararayaan dagaaladani halkaasi ka soconayay iyada oo sida aynu ognahay xoogaga tigreegu maalin ka hor ay qabsadeen magaalada kutabeer oo 22 kilomitir u jirta magaalada caasimada gobolkaasi ee dasa ayaa hadda wararka aynu helayno waxay sheegayaan inay xoogaga tigreeg oo duulaan ay galeen magaalada dasa oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn deegaanka axmaarada dhinaca kalena ah magaalada ganacsiga ama caasimada ganacsiga ee gobolka axmaarada taariikhdeedana maanta aynu ka sheekeynay oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad aad u badan oo qoomiyado iyo qabiilo kala duwan iyo weliba afrikaan iyo waddamo kale oo aan afrikaanka ahaynba dad isugu jira ay ku nool yihiin magaalada ayaa la sheegayaa inay feydaha ugu horreeya xoogaga tigreega ay ka galeen ciidamada tigreega waxay wararkii u dambeeyey hadda aynu helayno ay sheegayaan oo ay baahinayaan warbaahinta deegaanka axmaarada ee madaxa bannaan iyo sidoo kale warbaahinta xoogaga tigreega inay buurta lagu magacaabo korke oo u dhexaysa sulula iyo sidoo kale sita ay gaadheen buuraha mid ka mid a ayaa waxay u jirtaa magaalada dasa 8.8 kilomitir waa wax ka yar 9 kilomitir waxaana la sheegay in halkaasi ay dhaafeen goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen iyaga oo baraha bulshada adeegsanaya inay xoogaga tigreega ay ku meel wax ka yar u jirta 5 kilomitir magaalada dasa iyaga oo ka gudbay waxayna gudaha u sii galeen sida goobjoogayaashu ay sheegeen magaalada dasiya oo maalmihii u dambeysayba si weyn loogu loolamayay isla markaasina la doonayay inay laga difaaco xoogaga tigreeya dagaallo aad u xooggan oo magaaladani lagu difaacayay ayaa muddo 3 bilood ah waxay ka socdeen meelo aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada waxaana lasoo jebiyey gebi ahaanba difaacyadii hore ee magaaladaasi lagu difaacayay iyadoo axmaaradu ay si weyn uga xumaatay kadib markii tigreegu halkaasi ay soo gaadheen ciidamada milatarigana ay ku eedeeyeen in ay iyagu qayb ka yihiin guulaha tigreegu ay gaadhayaan maalmahanba waxaa socday qorshe ay wadaan iyo abaabul dagaal oo dadka kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada ay wadeen iyaga oo sheegay in ciidamada milatariga taakulaynta la siinayo iyo hubka in iyaga laga daayo oo la siiyo ciidamada kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada iyo dadka axmaarada kasoo jeeda ee dagaalamaya waxayna sameeyeen ciidamada axmaaradu in milatari
dheriga ay hubka qaybo ka mid a xoog uga qaateen, halka qaybo kalena si wada hadal ay uga qaateen oo heshiis laga gaadhay. Waxaana soo baxay khilaaf aad u xooggan oo u dhexeeya milatariga iyo ciidamada qoomiyadda axmaarada, sida aynu ku helayno wararka ka imanaya deegaanka axmaarada ee dalkaas Itoobiya. Waxaa jira dad aktifistayaal ah oo kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada, kuwaasi oo iyagu si maalinla iyo saacadlaba ah usoo tabiya wararkii u dambeeyey ee ku aadan dagaaladaasi, waxayna sheegaan wax walba oo goobta ka dhaca, iyaga oo tabinayay arrimo ku aadan inay ciidamada axmaarada iyo kuwa milatariga ay si xun isugu dhaceen, islamarkaasina hadda xidhiirkoodu aad u xumaaday, taasi oo u kaalmaynaysa horumarka tigreegu ay ka sameynayaan goobaha ay diriirtu ka socoto. Magaalada Adessa oo ah magaalo weyn, islamarkaasina taariikhdeeda aynu maanta idin akhrinay, ayaa waxa ay tahay magaalo aad u muhiima oo istaraatiijiya. Haddii ay sidani dhab ku noqoto in xoogaga tigreega magaaladaasi ay gacanta u gashay, waa guuldarradii ugu xumayd abid oo soo wajahday dowladda uu hogaaminhayo abiy axmed. Haddii ay sidaasi dhacdo, magaaladani oo wadooyinka deegaanka axmaarada isku xidho dhan ay isugu yimaadaan, waxaa la suurtagal ah in dowladda ay qorsho kale samayso, islamarkaasina isbeddel uu ku imaado sistemkii ka jiray dalka Itoobiya. Haddii gobolka axmaarada uu meesha ka baxo oo xoogaga tigreega uu gacan galo, dowladda waxay noqonaysaa inay waxba uusan gacanteeda ku jirin ayay lamid noqon doontaa. waxaana taasi sababaya awoodda ugu badan ee dowladda abiy axmed ay leedahay waa dhinaca axmaarada, iyadoo cidda sida rasmiga dowladdu ay ula shaqayso, xilalka dowladda intay ugu badnaynna haysa ay yihiin dadka kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada. haddii dhulkii sidaasi ahaa ee inta ugu badan dowladdu ayada ay gacanta sida tooska ah ugu haysay, amaba ahmiyadda koowaad la siinayo meesha ka baxo, waxay noqonaysaa dowladdii in dharbaaxo aad u xun ay soo gaadho. dadka qaar ayaa waxay sheegayaan haddii arrintani sidaasi ay ku dhacdo, inay qasab ay noqonayso in ra-iisul wasaare Itoobiya abiy axmed uu dalka iskaga baxo. halkaa lagu magacaabo wareeto oo iyaduna u muuqata magaalada Desa, ayaa sannadkii 1992 markii xoogaga tigreegu ay soo gaadheen iyaga oo xilligaasina dowladdii dhargiga la dagaalamayay, halkaasi markay soo gaadheen ayaa mingisti Haile Mariam oo ka arriminayay markaasi dalka Itoobiya oo boqor ahaa uu iskaga duulay magaalada Addis Ababa isaga oo iska dhiibay dalka Tanzania ee qaaradda Afrika oo ilaa iyo hadda uu ku nool yahay. haddii hadda sidaasi oo kale ay u dhacdo oo goobtii Haile Mariam uu cararay markii tigreegu ay soo gaadheen xilligaasi ay hadda soo gaadhaan, iyadana waa suurtagal inay abiy axmedna uu dalka iskaga baxo. inkastoo innaga aynan boqolkiiba boqol caddayn karin inay xoogaga tigreega magaaladani ay qabsadeen istaraatiijiga ah ee isku xidha deegaanada canfarta axmaarada iyo weliba dhul kale oo muhiima oo dhinaca dalka Jabuutiya, laakiin haddana warar ise soo taraya ayaa xaqiijinaya dad goobjoogayaala iyo sidoo kale dad saxafiyiin iyo aktifistayaal kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada oo soo xiganaya dad goobjoogayaala ayaa arrintaa sheegaya. xoogaga tigreegana waa ay sheegayaan waxaana suurtagal ah oo laga yaaba in wuxuun uu isbedeli karo, laakiin inta ugu badan waxaa la isku raacsan yahay in xoogaga tigreega magaalada ay qabsadeen. bal magaaladaasi iyo taariikhdeedaan mar kale idinku celinno, waana tan. dhinaca kale daawadayaal, magaalada Adessa oo ah meesha sida weyn loogu dagaalamayo islamarkaasina dhinacyadu ay isku haystaan qolo walbana ay ku mintidayso, maxay tahay magaaladaasi, maxaase sababay oo ku gaar ah magaaladaasi inay si gaar ah loogu dagaalamo? magaalada Adessa waa magaalo taariikhiya, waa xarunta muslimiinta axmaarada, waa meel ay ku dhasheen si gaarana loogu nisbeeyo raadadkii imbaraadooriyaddii islaamka ee uu hogaaminayay imaam axmed gurey ibraahim al aqsa oo ahaa nin soomaaliya islamarkaasina si weyn ula soo dagaalamay qarnigii 16aad gumaystayaashii kala duwanaa oo Itoobiya ay ku jirtay. waana ninkaasaga iyo ciidamadiisii ay bareen Itoobiya oo ilaa iyo hadda hilibka caydhin cunta, in Itoobiya ay barato hilibka caydhin oo ay cunto, iyaga oo meesha ay dabka ku shitaan qiiqoodaasi aan loo arkin, markaasi bilaabay inay hilibka caydhinka ay cunaan. hadda gudaha dalka Itoobiya oo dhanna waxaa laga cunaa, ama dadka dee asal ahaan Itoobiyaanka waxay cunaan hilibka caydhin iyaga oo xilligaasi bartay. waana meesha in badan oo culimada waaweyn reer Itoobiya ka mid ay kasoo jeedaan. waa goob very strategic ah, waxayna ku taallaa goob u dhow xuduudka deegaanka canfarta, waana meel la sheegay inay cid kastoo gacanta ku dhigta ay muhiim u tahay, waxayna si tiri angal ah ay isugu xidhaa saddex deegaan oo kale ah, axmaarada, tigreega iyo canfarta. waa xarun ganacsi, waa goob aad ugu fiican wax soo saarka beeraha, waxaana inta badan magaalada wax ka soo saara dadka kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada, waxaana degan dad aad u badan oo qoomiyado kala duwan oo ka mid ah Itoobiya kasoo jeeda.
jeeda, balse waxa ugu badan axmaarada. Waxaa degan sidaa la sheegaya axmaaro, oromo, uraago iyo weliba dad carab ah. Xataa waxaa degan sidaa la sheegay dad soomaali ah oo la axmaareeyey oo waa hore dhulkaasi ku beermay. Dad aad u badan oo isugu jira caddaan iyo madowba ayaa degan magaalada sida la sheegay. Waana magaalo ganacsi oo istaraatiiji ah, islamarkaasina xaggaana dalka Jabuuti ku xidhan. Waxaana laga dhoofiyaa agabyo kala duwan oo cusbadu ay ka mid tahay, oo qaar ka mid a laga soo dhoofiyaa dhinaca deegaanka Cafarta, waxaana halkaasi looga gudbaa dhinaca dalka Jabuuti. Waxaana isugu imaada saddex waddo oo waaweyn oo laami ah oo dayac tiran oo ka kala imaada meelo kala duwan oo ay ku jirto dhinaca caasimadda Addis Ababa, dhinaca deegaanka Axmaarada iyo dhinacyada Canfarta. Xagga Jabuutina sidoo kale waa meel xadaari ah, waxaana ku nool mujtamac kala duwan, asal ahaan ku midaysan magaca Wallo, kana kooban dhowr qoomiyadood sida Axmaarada, Oromada, Uraagada, qolo kaloo lagu magacaabo Argobada, Canfarta, Warjida, qolo la dhaho Tigreega, Carab iyo weliba Hareerida iyo Soomaalida oo iyadana sida aynu sheegnay la axmaareeyey oo haddaaf Soomaaliya ay ku hadlaynin. Waa dhul buuraley ah oo qabowa, isla markaasina cimilo aad u fiican leh oo dhulka noloshaadu ay fiican tahay ka mid ah, sidoo kalena dhulka loo soo dalxiis tago. Waana dhul hawo ahaan aad loo jecel yahay oo la sheegayna caafimaadka dadka xanuunsan markaasi ay tagaan si hawadaasi fiican ay soo qaataan. Dhanka transpositionka, airport iyo waddo laami ah meelo badanna ku xidha ayay leedahay. Waxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ay u jirtaa 254 kilomitir, wax sidaasi ah waxoogaa way ka yara fog tahay, laakiin waa magaalo sideeda kale la sheegay haddii xoogaga Tigreega ay gacanta u gasho inay u sahlanaanayso gebi ahaanba inay qabsato gobolka Axmaarada. Waana magaalada isku xidha gobolka Axmaarada oo waddooyinka dhan isugu yimaadaana dhinaca dhaqaalaha, maadaama oo ay tahay wax soo saarka beeraha iyo weliba waxyaabo badan. Waa meesha waxaa la sheegay inay tahay meesha dhaqaalaha ugu badan ee deegaanka Axmaarada uu ka soo baxo. Si kastaba, magaaladaasi oo ku habboon waxyaabo badan oo kala duwan islamarkaasina ku fiican, ayaa waxay doonaysaa Axmaaradu inay difaacdo iyadaana ugu tugtugroon dhammaanba qoomiyadaha degan. Waxaana dhammaan la hubeeyey dadkii magaalada joogay oo markii loo waayey qoryo sida la sheegay loo dhiibay bulad iyo baangado. Magaaladaasi haddii qolada gacanta ku haysa ayaana hogaamin doonta guusha dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia. Dhinaca kalena hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada, isaga oo sheegay in ciidamadoodu si sharaf iyo mas-uuliyad ay ku jirto ay dadka ula dhaqmayaan aysanna wax dhibaato ah geysanaynin. Wuxuuna sheegay in horumar aad u ballaaran ay ka sameeyeen xoogaga Tigreega dagaaladii u dambeeyey ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Hogaamiyaha TPLF Debretsion oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi ciidanka Tigreegu shacab oo ay beegsanayaan ma jiro, amaba ay ka aragoosanayaan shacabka Ethiopia oo dhan waa shacabkoodii, mana jirto cid ay si gaar ah ay wax ugu sameynayaan amaba ay doonayaan in ay ka jartaan. Shacabka Dasia iyo Kobolja ha isdejiyaan, khalkhal yaysan dareemin, dhulkooda yaysan ka tegin iyo magaaladooda ha joogaan. Ciidamada Tigreega magaalada soo galay wax dhibaato ah idinma geysanayaan, waana dadkiinni waa ay idin maamulayaan, wixii khaldanna waa ay saxayaan, mana jirto wax haddaa dheeraada oo ay idinku samaynayaanana middaasi idiin ballanqaadaya. Dadku ha joogaan dhulkooda, meel ay uga tagaan ma jirto, amniga dhulkiinna idinkuu ka shaqeeya. Ciidamada Tigreegana wixii taageera ah ee aad u baahataan waa ay idin siin doonaan marnaba ma jirto wax dhib ah oo idinka soo gaadhaya, waxaa yidhi hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo ku faanayay in ciidamadoodu ay qabsadeen magaalada Dasa iyo sidoo kale magaalada Kobolja ee deegaanka Axmaarada dalkaas Ethiopia. Dhinaca kalena codad sira oo hor u dhacaya waxaa laga helay xoogaga Tigreega TDF, codadkaasi oo muujinaya inay reer galbeedka ay ka helaan dhinaca isgaarsiinta iyo internetka. Codad hor u dhaca iyo codad laga helay saraakiil ka mid a TPLF ayaa waxa ay muujinayaan inay taageero ay ka helaan dhanka isgaarsiinta wadamada reer galbeedka. Saraakiisha wada hadlaysa ee TPLF ee codadka laga helay ayaa waxa uu codkooda ay tilmaamayaan ama hadalka ay markaasi sheegayaan uu tilmaamayaa inay satarleydka lagala socdo. Sergaal mid kale isgaarsiinta kula hadlayay ayaa waxa uu leeyahay kuwii iyaga ahaa ee inala socday macluumaad ayaan dhanka satarleydka aynu ka aragnaa, ayay leeyihiin. Gudaha markastood sii gashaana yuusan xumaanin habdhaqanka ciidankiinna, ayay leeyihiin. Oo labadani sergaal oo ka mid a TPLF islamarkaasina codad horudhaca laga helay ayaga oo ka hadlaya arrimaha ku aadan dhinaca isgaarsiinta, oo markaasi hadalkooda laga maqlay inay
dhinaca reer galbeedka ka helaan ayaa waxay soranayaan qolyihii iyaga ahaa. Waxay leeyihiin ciidamadiinnu markii ay sii galeen gudaha, mar kastoo gudaha ay sii galaan, habdhaqankoodu yuusan xumaanin oo dadka wax dhibaato ah oo markaasi kor soo bixi karayaysan u geysanin. Intaasi ayaa waxaa soo gudbiyey warbaahinta dowladda Itoobiya iyo midda deegaanka Axmaarada, iyadoo horeyba ay u jirtay hadalhayn badan oo ku aadan in xoogaga Tigreegu ay ka helaan dhinaca isgaarsiinta wadamada reer galbeedka, maadaama oo dowladda dhexe Itoobiya isgaarsiintii iyo weliba wax walba ay ka goysay gobolka Tigreega iyo meelaha weliba xoogaga Tigreegu ay joogaan, ayaa hadalkan haddana ama codadkani soo baxay ee la helay ee saraakiil ka tirsan Tigreega ka soo baxay, waxay makhraati kac ka noqonayaan in reer galbeedka ay ka helaan dhinaca isgaarsiinta iyo internetka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu sheegay in cadowga ku soo duulay dalka Itoobiya ee dalka kuwa ka yimid iyo dibaddaba isugu jira inay gacan bira ay ku qaban doonaan. Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi, cadowgeenna mar walba waxaynu siin doonaa sunna, sidoo kalena saaxiibadeen waxaynu siin doonaa caano. Waa inu ognahay kuwa ku soo duulay dalkeenna waa kuwa iskaashanaya oo isugu jira dibadjoog iyo daljoogba, waxaana la soconnaa tallaabooyin badan oo ay qaadayaan, waxaynuna ku qasbannahay god aynu ugu talagalnay inay ku dhacaan, marnaba ma dhici doonto Itoobiya inay la burburiyo, waxaa yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warbixinta aynu ku eegeynay waxyaabaha cusub ama wararkii u dambeeyey dalka Itoobiya iyo dagaalada waqooyiga. Intaasi ayay nagaga dhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.